Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Saliman Maxamuud Aadan oo saaka shir gudoomiye kal fadhigiisa ka lahaayeen golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay inay soo gaadhay warqad la kaga dalbanayo muddo kordhintaas oo loo kordhinayo golaha wakiilada Soomaaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in guddi loo saari doono muddo kordhintani. Muddo kordhintani ayaa ah markii lixaad ee loo kordhiyo golaha wakiilada Soomaaliland. Warqad qoraal bay soo gaadhay. Warqaddii muddo kordhinta golaha wakiilada waa ina soo gaadhay ta guddoomiyuhu saaraynaa inay iskaba u gudagelayde guddi derista oo tala inagu biirisa inuu saaray guddi walba waa ku jiraa gacada laguu taageeri maaye waayahay guddida barata guddida baritaanu magacyadooda idiin sheegay warqaddana waa laydiin akhriyay waraaqda warqulowgaam berita haddii aa la yidhaah guddidana waa la magacaabay oo waynu ogolaan qoraalkana waa la akhriyay qoraalkana waa la akhriyay ilaahay khayra ka dhig محمد بدري محمد محمد صومالي تلفزيون عالمي كي ستار هرجيز.